weerarkan oo ku bilowday qaraxyo ayaa saakii aroortii hore lagu qaaday xarun uu gaalkacay uu ka degnaa Sheekh Cabdulle Sheekh Cali Cilmi yar oo ka mid ah wadaadada sida weyn lagu yaqiinay gobolka Midow isla markaana ku caanbaxay soo saarida dhalinyaro qaada digri lagu laray muusig qaraxa kadib ayaa la sheegayaa in gaari tagnaa goobta ay ka soo deganay la afar qof oo weesnaa kuwa soo bilaabay toogasho ay ku diliyeen ragii xirtu ah Sheekh Cabdulle iyadoona dad goob joogayaal ay xaqiijiyeen ragii galay xarunta ay markii hore ay toogteen Sheekh Cabdulle Sheekh Cali Cilmi oo xilliga weerarku bilaawinayay ka soo baxay qol uu degnaa iyadoona intaas kadib ragii weesnaa ay u gudbeen qayb kale oo shiiqa u lahaa halkaas oo ay ka bilaabeen toogasho kale waxaana goobta ay ku dileen ilaa saddex ka mid ah haweenkii ku sugnaa goobtaasi intaas kadib ayaa waxa goobta soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa danab iyo kuwa ka socda dowlad goboleedka Galmudug kuwaas oo dagaal la galay ragii weerar ku soo qaaday xaruntii uu degnaa Sheekh Cabdulle oo gudaha ugu jiray iyadoona dagaalkii u dhaxeeyay ciidamada iyo ragii gudaha ugu jiray xarunta uu qaatay muddo hal saacadood kadib markii saraakiisha ay sheegeen in la toogtay saddex ka mid ah ragii gudaha ku jiray isla markaana ay gacanta ay ku dhigeen mid kale in ka badan 18 qof oo ay ku jiraan saddex ka mid ah ragii weerar ku soo qaaday xarunta ayaa ku geeriyooday weerarkii maanta ka dhacay xarunta uu degnaa Sheekh Cabdulle iyadoo ay ku dhaawacmeen tirinta ka badan Cabdicasiis Cabdullaahi oo ah taliyaha ciidamada danab ee Galmudug ayaa sheegay mid ka mid ah ragii weerar ku soo qaaday xarunta ay gacanta ay ku dhigeen ciidamada waxa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab la beegsaday waxa bilowday saakay waxay qarax sameeyeen talada sharwadayaasha ahay markay ahayd saacadda 12:00 subaxnimo hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaan soo afjarnay dhimashadooda hadda inta aan aragno aan xaqiijinay waa 4 in ka badanna in jirto waa macquul laakiin wali meelahi dagaalku aan kula galay maana ka raadinayna aad iyo aad baan maratay waxa xunahay in dad shacab ah oo degan guryahoodii ay bam lala soo aado taasna ciidanka u taagan mar walba inay shaqo qabtaan hadii la joogo degmooyinka ama caasimadda waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaar ahaan ciidanka danab iyo ciidanka isku dhaafka ciidanka magaalada jooga iyo booliska iyo nabadsugida oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay aan ku soo afjarnay si aad iyo aad oo wanaagsan hal nin oo u dambeeyo dhaawac ahaa ayaanu haynaa hadda inuu dhintana macquul weeye laakiin hadda waa nool yahay wasaaraha shacabka waxa ku tiintay oo doctor Koob sax ma hayno laakiin maybe la sagaal qof sidii qofna la sheegay sidoo kale nin shacab ayaa ku geeriyooday qarax ku xirnaa gaari nooha oo ninka ku geeriyooday uu ka watay halka uu weerarku ka bilowday iyadoona gaariga uu kula qarxay gudaha magaalada mana jiraan khasaare kale oo ka dhashay qaraxaasi guud ahaan waxaa burburay xarunta shiiqa iyo guriga ka ag dhowaa liban ajiib haaji tv ga no fersal